golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad horumarinta qaranka wadankan wuxuu soo sameystay oo haddaan ku jirnaa kii sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 2016kii kan oo ah kii sagaalaad waxa insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad wuxuu socon doonaa 5 sano qorshahan oo ka kooban ku saleysan yareynta saboolnimada ee asaas u tahay maadaama wadankan dad badan oo runtii saboolnimadu ay aad u baahsan tahay yareynta saboolnimada kobcinta dhaqaalaha arrimahaas oo dhan ku saleysan yahay wuxuu kala baxayaa 4 qaybood qayb ka hadlaysa siyaasadda deganaanshaha siyaasadda xasilloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay dhaqaalaha wadanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha arrimaha bulshada caafimaadka waxbarashada amniga iyo sareynta sharciga afartaas waa xoodo weyn ayuu leeyahay saasay tahay haddana waxa qayb ka sii ah 5 qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira oo ugu horeyso xuquuq insaanka haweenka xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto tacaalida ama wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha wadanka ku nool ay ka mid tahay deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga oo ay ka mid tahay dawlad wanaagga iyo xisaabtanka oo ay ka mid tahay oo adkeysiga masiibooyinka iyo abaaraha shantaas oo dadka Soomaaliyeed u arkeen muhiimad u leedahay wadanka ayaa iyaguna ku jira sidoo kale processkan ama soo margeed socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bishii 10aad sanad ayuu socdaa wuxuu soo maray wada tashiyo 65 wada tashi ayuu soo maray wadanka oo dhan 65 ka wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tagay degmooyinkooda dhulka la tagi karo dhan iyo gobolada iyo caasimadda iyo dawladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka labada aqal baarlamaanka sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka dhammaan dadkaas aan la soo kulmayno oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan wadanka in lagu horumarin karo sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo si dhaqaalaha loo kobcin karo si arrimaha bulshada kor arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay inta soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn ugu weyn ahayn ee deynta wadanka looga cafinayo waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshaha la nimaadno oo aan soo gudbino si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku socono sanadaha soo socda qorshana leena marka guud ahaan processka soo maray waana shaqo badan baa ay gashay runtii oo dad fara badan dhalinyaro Soomaaliyeed ay gacanta ku haysay waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama heer dawlad federaal noqoto wasaaradda qorsheynta ama ha noqdo wasaaradaha kale dawlad goboleedka qorsheynta golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dawlad goboleedka iyo dawladda federaalka isu yimi wasiirada saaxiibada ee qorsheynta dawlad goboleedka wasiirada kale ee federaalka iyo wadanka wasaaradaha kale ee wadanka jira dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay baarlamaanka guddoonka baarlamaanka labada aqal sidoo kale waxyaha kala duwan gudiyada kala duwan ee baarlamaanka isku soo duuduub maanta waxaa la ansixiyay qorshe aan isleenahay haddii alla idmo wadanka meel fiican u gaarsiin doona haddii sidaan ugu qorsheynay loo fuliyo